In ka badan 30 macalin oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolkani Banaadir iyo gobolada dalka ayaa tartan loogu soo gabagabeeyay duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda cusub ee Dar es Salaam. Macalimiintan ayaa waxay ku tartamayeen Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, waxaana tartanka soo qaban qaabisay muassasada Maahir oo ka tirsan muassasooyinka ku yaala dalka Soomaaliya. Munaasabadii lagu soo gabagabeynayay ayaa khudbado kala duwan waxaa ka jeediyay marti sharafii ka soo qayb galay ugu horreeyo Sheekh Axmed Ciise Al-Macsaraawi oo u dhashay waddanka Masar, wuxuuna ku ammaanay bulshada Soomaaliyeed sidii u qadariyaan aynu u karaameeyaan Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga, asagoona kula dardaarmay in bulshada Soomaaliyeed ee juhdi iyo dadaal ay ku bixiyaan barashada Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha muassasada Maahir Sheekh Cabdulbaari, waxauna sheegay in tartankan ay soo wadeen muddo sannado ah maantana u suurta gashay inay soo gabagabeeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أنا أكهد ليو مقع مؤسسة الماهر للقرآن الكريم أو قبن قابسي برنامجك أيام مربحين يركب بحنا يا ترتن كمعلميت مسابقة المعلم الماهر لحفظ القرآن الكريم وتفسيره وترتن سنوية قارنا أواه معلمين القرآن وحان الله أبقار يلي لأنه معلمك markii uu ku najaxo quraanka iyo xifdintiisa asagana horumar uu ka gaaro ayuu bulshada horumarin karaa. Muassasada Maahir marka waxay isxil saartay macallimiinta inay ku dhiirigeliso quraanka xifdintiisa iyo muraajacadiisa. Tartanka quraanka oo loo yaqaan musaabaqada macallim Maahir wuxuu bilaawday sanadkii la soo dhaafay 2018, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 180 macallin oo ka kala yimid daafeedka kala duwan ee Soomaaliya sida Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo iyo Muqdisho. Sanadkan aan joogno oo ah 2019, waxaa musaabaqada lagu soo biiriyay tafsiirka Qur'aanka. Anaga oo ka fiirinayna macallinka waxa uu akhrinayo in uu fahansan yahay sida ardayda u baro. Tafsiirka waxaa sanadkan nagala soo qayb galay ilaa 150 macallin, waxaana u soo gudbay marxaladii ugu dambeysay 30 macalin. Musaabaqadan waxay soo martaa laba marxalo. Marxalada koowaad oo loo yaqaan tasfiyaat alawaliya ama isreereebka, taas oo ay ku kala baxaan macalimiinta isdiiwaan gelisay oo dhan. Tartanka markii loo qabto macalimiinta ka gudubtay oo tiradoodana ay kooban tahay ayaa u gudbo musaabaqa nihaa'iya ama tartanka dambe. Sanadkan waxaa xus mudan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana ka mid ah arrin cusub oo bulshada Soomaaliya iyo dalkoo dhanba ku cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey, taasoo ah inuuna soo booqday sheekha qiraa'aadka ama loo yaqaano sheekh cumuum almaqaari almasriya, ninka u qaabilsan qiraa'aadka dalka Masar iyo weliba alcaalam alislaami oo dhan. Sheekhaas oo haddii aan tusaale ahaan macnaha jagadiisa ama mansibkiisa aan dadka u soo dhaweyno aan dhihi karno sida Sheekh Cabdulbaasit iyo Sheekh Maxmuud Khaliil Al-Xusari ilaahuna xariisto ay ummadda Islaamka ay ka joogeen sheekh ka joogo oo mansabkaas iska leh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyey inuu nagala soo qayb galay taxkiimka ama kala saaridda musaabaqati almucallim almaahir isaga oo weliba madax ka ah tartankan asaga ah. Sheekhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sidoo kale ma garanaysaa Ilaahay fadligiisa ka mid ah in albaab uu u furay dhammaan culammada kale oo kala duwan oo caalam alislaami oo qur'aanka iyo culuumtiisa xambaarsan in ayagana ay ku dhiiradeen markay arkeen Sheekh Al-Macsaraawi oo dalka yimid, in ayagana qaarkood waliba ay soo codsadeen, qaarkoodna markaan la xiriirna ay naga aqbaleen ayaga oo waxba aan ka laabalaaban in ay nagala qayb galaan musaabaqaadka soo socdo. Tartankan asaga ah waxaan dhihi karnaa waa tartan Soomaaliya oo dhan insha allahu tacaala aan rajaynaynana in uu isku bedelo musaabaqa dawliya. Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa hadiidooyin qaali ah waxaa lagu gudoonsiiyey macalimiintii galay kaalmaha hore. Cabdiraxmaan Kambala, Carlson TV, Muqdisho.